Adiga khatam tanahai
halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Arlagu gam aanahay tiir la irkadaanahay adiga khatamtaanahay Flava aflana gai gesia mina na gai indi dalka na gai olo olio tapana gai onkotio holopa بسم الله الرحمن الرحيم ان waxaan salaamayaa mudrej Jibuti dal iyo dibadda meesha ay joogan waxaan maanta halkan soo fariistay in aan la hadlo ciidanka qalabka sida in hadii hadan police de hadan gendarme hadii hadan military in dhamaan gibigoon la wada hadlaya in muxuu aha baq gaar ah oo ayaga u soo jeediyay maanta xagan maanta ka dhawaajinaya حيانا ان ايدنكا marka martin khaas ahaan militaryga waxay markay galayaan ku shaga ama martin ay recruitment loo sameeyaan ama shaqada martin ba soo galayaan ciidanka soo galayaan waxay saxiixaan in ma garanaysa ama ay diyaar u yihiin inay naftooda u huraan dalkan ay daafacaan ciidda iyo ummadda iyo calankooda marka in tala isweydiinay waxaan maanta wadankan wadankeena maanta cadaw mu leeyahay cadaw magaranaysa laga daafaco mu jira oo askartu ay sar kacdo oo maartay ay magaranaysa u gudo gasho ay magaranaysa isku diyaarsiin cadawgaasi ka qabato ummadda mu jira mise ma jiro hadaba su'aashaas aan ka jawaabayaa maanta walaalahayo waxayna sheegayaa cadawgaasi uu jiraa taqaldamina cadawgaasi ha moodin inuu dibadda joogo inuu wadanada jaarka dariska aanahay ka imanayo ma jira kaasi waxa jira cadawgii gudaha ku jiray ba jira l'ennemi intérieur wax la dhaho ya jira dadaba kaas heede diyaar ma u tihiin in ma garanaysaa aad ummada ka qabatiin cadawgani ummada ee ma garanaysaa abuuriyay ummada cunaha qabtay
ee biyo baad u diiday ummada ma garanaysaan in liberty expression googi in ka hor jooga ki hadlaba in hog ku ridaya kanif ku ridaya maxay ahayd in mushaarak ku yinaya ee ma garanaysa in silc u badaya arurtiina maanta aad u shaqaysiin waxba kuma haysiin urmani shaqay avenir kooga diyaar ma ah kaas wacadu ninka maarktay ayaha arurtiina in la dagaalamaya inay heer gaadin tacliinta yar in dhacdani fiican in helin caafimaad ma hayaan war qofka waxa oo dhani diiday wacadu binadi kamishaarada nigu yareeyay ee gabaabsi niga dhigay kama aragtay bilaad marti xoo niga dhigay bilaa guri niga dhigay in la guriyin waa niga babiye sheekadan waan gali doonaa waan isoo sheegi kama aragtay niidiiday inaad ma garanaysaa soo shaqo tagtid oo gaari lagu aad ku shaqadii ku tagtid in ku ogolaan way kaas waa cadawgaaga weyn marka waxaan ii sheegay walaalahayo waqtigii way gaadhay haday tole ma garanaysaa aad runta haday tole ka sijeesanin war soo jeesto arka runta waxa yaala in arintu sida ay tahay wadankeena eega waxa ii sheegaya aniga maanta nila hadlay waxaan leeyahay war wax ma garanaysaa avantage wax la amba waxaan ma garanaysaa wixii ma garanaysaa ugu martay ugu weynaanba ugu badnaa mushaara hadii aad maxay ahayd in muxuu ahaa in guriyo waxaan ka soo waxaan dhawaan haystay walaalayo war anigu waxaan ka doortay war ummada dibta lagu hayo sidoo uga dulqaadi lahayd taaba aniga la igu qaniinay ruma inii sheegayay marka waxaan hadaba in waxaan maanta ma garanaysaa aan u soo galay maartay aan video-da u sameynayo waxaan walaalayo halganka maanta la bilaabay halganka soo gala waa askartan la hadlay halganka weyn soo gashin shicibkiina halaynina ay waxa lagu soo diraya xaafadii aad ku dhalatay baa lagu soo diraya oo lagu leeyahay walaalaha la taa yeelina walaalayo taa yeelina waxaan ii sheegaya wadanka Mali maantahan maxaa ka dhacay askartii baa heelisay oo umu shicibkii u heelisay soo tiray no askarta shicibka laga yiri laaya way diideen kii ka yiri shicibka laaya ayay qabteen maanta ay dewatas raganimadu wata halyeynimadu wata marka walaalahayo waxba si jeesina dib weyn baa xitaa inigna haysta war rangerska gashantihiin waa uu daldaloolaa anuu anugahay ay qaar baan haysan rangerska yaa inta rangerskaad ku shaqeynaysiin ama kabaha ku shaqeynaysiin baa ayaa dirqin waa marka waxaan in smart muxuu ahaa in ishabeeya iyo wala sheekeysta waxaan la hadlayaa waa ofisiyada la hadlayaa sud ofisiyada la hadlayaa waxaan la hadlayaa om the wrong la hadlayaa xitaa ofisiyada superiorka inkastoo imi garanaysa avantage ama iska raaxaysanayaan hadana mid baan ii sheegayaa dibta way inigu buu inii haysataa buu inii haystaayo waxaan in ma ku sheegay avenirkiinii garanaysa caruurtiina xitaa iniga wixii ma garanaysaa aad maartu muxuu ahaa avantage way leedeen halka kuma haysiin dibadaad keentiin marka walaalahayow wadanka aan maarta wala leenahay ee aad ma garanaysaa aad diyaar u tihiin aad noloshiina u hurtiin walaalahayow waqtigiibi gaadhay cadowgan ummadda ku dhex jira ka qabta waana inii sheeg cadowgu halkuu yahay xaggu joogo walaalahayow cadowgu haramuus ku jooga maanta cadowga ummadda dhibay ee ma garanaysaa ummadda dhibta ku haya haramuus buu jira ayuu fadhiyaa marka diyaar u noqda information kale ama war muhiimana waa inii sheegayaa waxay inii sheegayaa war iska sheekeysta telefoonada ku sheekeysta ha cabsoonina maalinta aad telefoon ku sheekeystiina war sideer maartay in muxuu qowlaysadan iskaga qaadna tirahiin maalinta waxba hagaagi ay ha cabsoonina inigaba cabsoonayo telefoon ma kule yaad ka cabsoonaysiin war wax la dhageystay ma jirto war in maartay wax in qalabkii lagu dhageysanayo umada oo dhan waa laga laabtay ragan bayn sheegayaa waa laga laabtay anaga kan hubnataa marka iska hadla telefoonkiina hadaan naciisiin telefoonka in ilmiina ama telefoonka maartay qof kale ka soo qaado kula hadla qofka kale in askartiina la hadla sheekeysta war seenyeen la dhaha maxay noodana xaggeen ragan ma garanaysaa in muxuu ahaa in aanu kacnaayo maartay in ragan cadowgan umada diginta ka dhigay aan uga qabanaa dhaha waxaan kaloo inii sheegayaa
askari een baraha bulshada soo galay oo yiri oo yeya gaaja ay haysale walaalahay waa laga fiican yahay taa ninka askarigu waa in nin laga cabsado weey ma askarigii ba oo yeya oo yimbu ku daray ka warooyin ilaahay ma nugu daray askarigu haduu oo yeyo maxaa noo haray yaa dalka daafici war quri baad haysataa haddaad cadhowtid halkaa joogso ay halkaa joogso quri baan haystaa dhe waxay halkaa la soo dhigadhe ay waa muhiim laakiin si askari oo anigu ma baahin baan ii sheegay ah no war shicibka raaca oo shicibka u maartay u hiliya ay in waxaan anigu u hadlayna ma kuu sheegaa waxay ii sheegay walaalay waxaan u hadlayna wixiyaan war in ayaha dambe ilmiha dhashiin ilmuhu sii dhalo si aan magaranaysa nolol nadiifa oo fiican oo magaranaysa buuxda oo kaamila u hilleen ayaan magaranaysa ku dadaalna maanta ku jirnaa halkeenkaa ku jirnaa de iniguna soo galaday ilana adigu waxaa tahay ninkii shicibka ma loo dhaariyay inuu maartay shicibka badbaadiyo yaa tee soo gal baasha aynaga soo gal waxaan kaloo nagu darayaa in muxuu ahaa in markuu magaranaysaa in Ismaaciil Cumar talada qabtay waa taariikh wuxuu sameeyey waxa ugu muhiimsan ku dhaqaaqan in sheegaya askartii buu iska dheereeyey askartii buu kala ayuu martay wixii avantage ay lahayn ama wixii magaranaysaa ee lagu talagalay askartii guriyay askartii ayuu ku babiyey gaaju martay inuu baday askartii si ay magaranaysaa cabsi iyo magaranaysaa fiqirnimo inuu galiyo ah waayo isaga ka cabsoonay askarta isaga niga cabsoonay marka walaalayow wal xasuun siimayeen guriyay gabadhu loo oranay saaba lagu cirfiid ba la mariyay ay guriyay bilaash ayad gali jirteen waxaad haysteen muxuu ahaa caruurtiina bas ba qaaday iskoolka geeyay iniga gabadhii ma ni qaadayso shaqada ni geeyayso ni soo ruuxinaysi in muxuu ahaa caafimaadkiinu waxa lagu daweynayay martay in buufaar ba lagu daweynayay askarta buufaar ba isku daweynayeen caruurtooda xaasaskooga buufaar ba lagu daweynayay oo dhaqtarka ugu nadiifsan adduu ee wajuutiya lagu daweyn jiray korba waxaas oo dhan baad haysay ninkii niga baabiyay gacanta mariyay waa niga Ismaaciil Cumar wallahi marka moodina inuu martay in markuu martay heesi yar waxa magaranaysaa in aad ku yar heestiin martay uu niimanayay martay de uu nila joogay moodina inuu jecel yahay war askarta wuxuu ka naciibay majlis Ismaaciil Cumar askarta quriga iska ilaali ninka quriga iska ilaali Ismaaciil Cumar marka walaalahayow ninkan nima jecelo wixii aad avantage lahaydana wixii magaranaysaa nigu tala ee dastuurka ku qornay nigu tala galay isaga niga rogay marka dawlad jadiid aan soo wadnaa jamhuuriyadda labaad ee maanta aad maqashayna la soo qorsheynayo tii baan ku jirnaa oo la soo wadaa taana Ismaaciil Cumar shaqo kuma imaartay kuma jiro talada kuma jiro Ismaaciil Cumar inuu taas u joogso kuma jiro marka in waxaan ka jecelnaa in sheegaya askarta oo sara kacda oo magaranaysaa oo gacanta ku qabata wadanka oo tiraha war waa kaasi ragii fig maartay in doonayay maartay inuu horumar wadanka ama maareeynaa maartay in gaarsiinay kaalay aan dhe kaalay wada anagu waa soo qorsheynayna baad bisha dambiyada soo diyaarinayna inikuna deynow artay wada gacanta ku qabta xaqabisa ha gacanta ku qabta oo magaranaysaa suugsiya rag ma ku sheegay waxa ay ni sheegaya marka hadii magaranaysaa ragan suufisiga aan u sheegaya ragan dhalinyarta suufisiga hadaad maartay in diyaar tiino wadanka gacanta doonis ku qabatiin waxa ay ni sheegay walaayo rag baa jira rag ma ku sheegay Ismaaciil Cumar iska dheeray oo wadaniya oo ciidan jecel baa jira ragan nima sheegay magacuuga waad garan doontiin rag baa jira iska dhima oo waartay latraad buu galiyay halaa wuxuu ka dhigay muxuu ahaa howlgabeen buu ka dhigay haday noqoto ciidanka marinka marinkiin uu baabiyaa dabarin ma jiro waa gaar dakood waxa la xeebaha yar joogsada marin national bal yaa jir jirtay ay marin national kii uu baabiyay haday noqoto muxuu ahaa in ciidankii magaranaysaa security rapprocheega presidentka raggi soo sameeyay magaranaysaa ee maartay sharaf talaha xafaday ku xireen maanta in ay taa majorka in artay raggi laga dambeynay askarta ee wadaniga ahaa maanta xaafadaha joogan waa dhalinyaro uli ay ragga wad garinaysiin magacda muddo noo sheegay gacanta haddaad ku qabtay wadanka raggaas marti aan u dhiiba iyagaana si suugsiinay iyagaana suugsiin markaan anagu diyaar aan iyo wadanka soo gali doonaa dabadeedna wadanka barwaaqan ka dhigeyna ay war dhalinyartii maxay dad mutaalimiintii wixii ma garanaysaa dibada joogo dhamaanta maxay dadko dhan dibada ugu soo labaxeen de ninkan baa la diidan yahay ninkan ma ku sheegaa kaniifka ku xiraya raggii maartay haliyadii ku kaniifka ku xiraya manika baa martay loo joogayadii marka hadaba walaalayow in waan soo diyaarinaa anigu inikuna tiina seegina
asigina tiina wallahi baan ni sheegay ilaahay baa nagu dhariya asigina tiina marka halka nigu ma badinayo waxa meesha taali waxyaan maxaa inoo dana inagu mudrahiwan anagu waan nadi maxaa inoo dana yanadi waxa noo dana ina ismaaciil umar aan meesha ka qaadno ha isagu kuma jiro haddii xisaabta dambe martin taariikhda dambe jubuti isagu kuma jiro meesha ha marka waxaan inikuna bal eego wixii niidana bal eego walaalayo ya askari dambo soo ooya oo facebook-ga soo galana ilaahay wuu nagu dhariis ka daysida askari hubaadaysata hadaa cadowti halkaaga yareeyay hoostaaduna ay wax yeelay ay wixii laga gacabsuniyo baadaysata ay marka nin ooya noqon waxaan kula ku dareya in arin muhiim ah kula ma garanaysaa jirta oo askarta u sheegayo rag iyo dumar kan ciidanka sida qalabka sida waxa in sheegaya in waxa la keenay waddanka leedii in muxuu aha askar in wadanadan diriska la nahay ayaa askar laga soo kaxaystay oo magaranaysa ilaa madaxtooyada joogan maanta si ay magaranaysa in isku daafacaan waayo inagii wan niga shakiisan yahay inagii wan niga shakiye ay amoodina magaranaysa ina maartay niyada nigu hayo ban jecel yahay wan niga shakiye niga dad kale la sameystay maanta oo ilaaliya waan nigu dhexriday waan nigu dhexbeeraya dad ajaniba nigu dhexbeeraya si ay magaranaysa oo iniga niga surjista marka walaalayow een muxuu aha ninkii dhoof ku yimidaba geero dhinta iyo dhibtay waxaan ii sheegay walaalayow cabsoonina ninka ma aragtay marka sar kacdin raga aan sheegay magaranaysa maanta qarsoodi loo soo galiyay wadanka orod bay kaga baxay wadanka marka ciidan waa in loo dhinto ciidan waa in loo dhinto walaalayow diyaar u noqdo anaku waxaan sheegayaa diasporaaga dadka dibadda jooga dhan mashruuci Ismaaciil Cumar tada laga qaadiyo waa diyaar waana ku jirnaa hawshiisa in muxuu aha intuuna maartay sanadka dhamaana mashruuci weynaa ee magaranaysa adduunka hor dhigina ayaa soo wadnaa marka inagu aan naga hadhin walaalayo inaguna soo diyaariya oo magaranaysa qaybtiina baa yaa hadhay maanta ay qaybtiina yaa hadhay de ma aragtay haliyay noqda oo wadanka badbaadiya wadankana ku shaqa diyaar u noqdo inaad maartay cadawga ka qabatin walaalayo marka in waa soo gabagabeynaya nin baa jira naga xiran wali waa liyadnoogi Fuad Yusuf Cali ninkaas waa nin haliyeeya amoodina ma ku shaqa inuu magaranaysa inuu maartay muxuu aha si dib yar lagu soo qaaday waxa lagu bixiyay lacago milyaar lagu bixiyay walaalayo soo magaranaysid milyaar baa lagu bixiyay ay marka waxaan waa nin qaali buu nagu yahay lagama hadhayo ninkii askari inuu jiraa oo hadii jeer aanu ka hadlo Yusuf Maxamed Cali Gabaas ilaa asaguna oo imika in dhaawacan ba jiraa isna oo isna la xiray marka walaalayow in cidii maanta ay dhibayso ummada magaranaysa in dhibta lagu hayo waxay dhawaa in ka weyn waa inay dhibto wallahi billahi moodina ka si jeesnina sarakaca arinta sarakacdin waxaan hubaa ragan taliyaha maxaa la dhagan colonelada dhukun joogjooga way baxsanayaan waa waayo Ismaaciil Ilmaadeeradii weyn wax kale ma inuu wadankan ciidan baan leeyahay walaalayo diyaar noqda in aslaxidno muxuu aha wixii magaranaysa in marka aad is diyaarisina aan formasiyonada noo soo tabiya waa inii shaw nigu cilinaya cabsoonina wala sheekaysta maalinta aad sheekada bilaabtiin ayaa dhinaca laga cabsoon waka askartu maalinta sheekaystay tara maxay noo dana maalinta sala cabsoon cadawgu maalinta soo naga u wardi marka walaalayo diyaar noqda waxaan nigu leeyahay maartay in waan salaamayaa maxay ahaydin Deuxième République marka dhalatana dadka ka faa'iideysanaya ee lagu horreysiinayo waa ninka armeega booliska iyo gendarmeriga waxaan ilaahay nolol fiican baan igelin doonaa waayo way nagu faaneyna iniga haliyeyno wadanka dadbaadin doonin waxa waa inaan haartay haatiin garsa leeyo in haatiin walaalayo taaba no balana wad maatsantin ma salaama halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV.